كحنو بدا عصد 24 اغا اسمها قودة وسارة عدالة تشمريد سومالان عبد الرحمن حسن ايا كرمير بوقشاها كتغي حبسي وين قبل كقبلي وحنا السفر كيسي كوه اللي برساب حيانك قبل كقبلي علي عصي تاليها حبسي وين قبل كقبلي قاش على سراء احمد يوسف تمجلع يا مسؤولين سرسره وجدد بوقشادنا اياهيد كرو قادشت عدالته اي حالده غودا مخابيستا اغاسمها ايا شيغي ان ددك او بدن مخابيستو ايهين كو كغنصد مخادرات مركانا كو خيرن حبسغه وينه مغالده قبلي تاسنا اي تاي اي يري ان بلشده لغا وعي غل دبتا اي وليه مخادراتكو او غورين وحن كاسي كادلي ويان بامانت سو بوقدي اغاسمي غود اي وسرد عدالته iyo barasaabka hoggaankii gobolka degmada xaaladda xabsiga ku sugnaa waanu isla soo taabanay waanu soo dhameysanay ee baayo ayayna agaasimu uu soo qortay uu soo qaatay gudahaana in muddada mar laga war helo xaaladda ay ku sugan tahay cadaaladda dalka ساكن خصوبة حنا رجيسة عن صومرني بورمك دكات بور ربنا أكن نوم خصوبة بيني قبلي مهم تونا حوي عن سيدي أدي كده عبد الله ده ترك خروج قاضي الحين مكاركن وحكو حران و وحبس خليه ثم رك لقوا حيو xaaladu dad boo fiican tahay iyo qodob ay ka mahad sheegteen erka asluubtay haya si fiican ay wala dhaqmo way sheegeen laakiin waxaan fursad uga faa'iideysan lahaa mar hadii gobolkan uu yahay gobol xad ku yaalo xasaasi ah idana tiin saxaafadda gobolka in ay ku wacyi gelino dhalinyaradeena mukhaadaraat sidoo waa kana inta ugu badan ee maanta xiran ee jeerka gobol ku jirta waxa ugu badan waa khamri xashiishad dadka u xiran ee labada ku eedaysan ee xukunka ugu jira halkaasuna waa dhalinyaro boqol kiiba sagaashan waa dhalinyaro dad waaweyn wax yarba ah dad waaweyn marka inaynu gobolkeenni iyo guud ahaan qarankeenniiba aynu ka wacyigelino dhibaatooyinka ay mukhaadaraadku leeyihiin ama waa laygu wanshareybu qofka odhanaya lasoo xiraya xukunka u socda ama kama warhayn ama waa laygu soo tuuray agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda taliyaha jeelka gabiley siduuha wasaaradda cadaaladda howlwadanada kale ee cadaaladda ka socda iyo siduuha la socda ee agaasimaha guud la socda iyo dhammaanba mahada saxaafa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaanka bacdi ilaahay baa mahadle halkan aynu joogno waa jeelkii gabiley maanta ay tahay maalin sabtiya 23 bisha noofembar waxaa kormeer howleed inoogu yimid oo soo maray gobolka awdalla innagana nagu soo dambeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda oo u kuurgelayay bal jeelasha iyo xaaladooda taasi baanu runtii anaguna ku wehelinaynay oo kormeerkan ugu soo raacnay runtiina jeelka gabiley oo aanu muddo sida idinkuba ka waraysteen aanu gudihiisa ku jirray xaalad fiican baa ka jirta xabistaanu soo eegnay dhulka ay seexdaan iyo halkay ku jiraan baanu soo eegnay nadaafadoodaanu soo eegnay wax cabashaa u ay maxaabiistaasi xagga nadaafadda iyo xagga muxuu ahaayey nolosha kale kaga cawdeen ma jirto khaalid maxamed daayir telefishinka caalamiga badda cas gobolka gabiley diyaaradaha ee eer jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka v i bda oo ku yaalla gudaha madaarka caalamiga ah ee jabuuti soo dhaweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo degganaansho ka helayso waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda